dadka baraka ayaa shaahay ku sugan deegaanka degmada gargaar ayaa waxa soo gaadhay deeqdii ugu horeysay ee ka timaada hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka bixiya deeqdan oo ka timiday hay'adda uu magaceedu yahay Amud Foundation isla markaana uu fadhigeedu yahay dalka Mareykanka xafiiskeeda Somaliland ayaa waxa uu gaarsiiyay dadkaasi baraka ayaasha ah deeq isugu jirta bariis daqiiq iyo saliid madaxa Amud Foundation ee Somaliland Cabdi Wahab بيجا أحمد أيها وحاو كور رمي ديغدان أي مانت سوق أرسيان داد كاني وحاي كوبان تهي وعن آدي آد إلهي وقبر يا إن إلهي وقدر ميزان كحسناتك داد كي كسوق جيستي قعنطة إن ويدي سوق أرو مانت راشن كاني راشن كا أن مانت هيدين كاني وحكو فلانا يا إلهان لابو بقل إيا أفرتن قويس أما لابو قل إلهاتن قويس بوها لكن ترى هذا هل كان بوك أنا كوه هي وترى هذا وقبضه وين مركا صدق حدي كويس أو كستا وحقا دون الراشي كأنا قصو ترجع لي إنه هلا الله بقف sidaasi oo kale ayaa dadkan baraka ayaasha ah ay deeqdani gaadhay waxa ay dareen ka bixiyeen deeqdan soo gaadhay waxaan waxaan ugu horeeyay ayada Amud Foundation ilaahay ma baaqo qaynaa baraka u bixiyay qiimaha keenay hay'adda waxaan umada dadweynaha kana ka doonaynaa in ay noo soo biiriyaan oo nagu soo taaquliyaan biyo uma ka soo baqanay biyo wixii aan la joognay waan ka nidnay abaaro lixeedna ku dhacay saddex sanadood ee abaarahaasi na haystaan aad iyo aad baan maxay ayda u soo barakacnay dee walaalay wax weeye hay'ad wax noo keenta tii horeysay baa tii si kastaba ha ahaatee dadkan barakacyaasha ah ee ku sugan deegaanka gargaar ah oo ayaa ilaa hadda waxa aan jirin deeqo gargaar ah oo ka yimid xukuumadda Soomaaliland oo laga filayay inay ka qaadato taakulaynta dadkaasi tabaaleysan kaalinta ugu ballaadhan Cabdalla Cali Yuusuf Khan Cable TV magaalada Borama